fadhiga golaha wasiirada Soomaaliland oo maanta lagaga dooday qodobbo muhiim ah fadhiga 15-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dooday qodobbo ay ka mid yihiin caabuqa coronavirus heerka waxbarashada dalka khatarta ka dhalan karta ayaa xadalka ku soo foole xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo madaxweynuhu guddu u saaray. Ugu horreyn waxaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo Xuseen ilaa hadda dalku ka nabad qabo oo aan cid loogu arag astaamaha xanuunkaasi lagu garto. Waxaa isna golaha warbixin mugle ka siiyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland heerka waxbarashada dalka iyo sidii deegaanada baadiyaha ah ee magaalooyinka ka turugsan loo gaarsiin lahaa waxbarashada. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta beeraha ayaa ka warbixiyey khatarta ka dhalan karta ayax dalka ku soo foole sida lagu xusay warbixin hay-adaha ayaxa ku shaqada leh ay soo saareen, isagoo wasiirku sheegayna inay u diyaar garoobayaan ka wasaarad ahaan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo fadhiga goobjoog ka ahaa maanta ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Warbixintaasi kadib waxa uu golahu ku dheeraaday dardargelinta ku dhaqanka sharciga shaqada iyo shaqo qorista iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu guddi u hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland u saaray inay ka soo tala bixiyaan sidii xal waara loogu gaari lahaa guud ahaanba dhibaatooyin ka jira shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliland. Guddigu madaxweynuhu magacaabay ayaa karaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo ah gudoomiyaha guddigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada iyo horumarinta sayniska Axmed Maxamed Diiriya Toorno, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed, wasiirka tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdiwale Sheekh Cabdillaahi Suufi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulu Maxamed, wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shiree.